الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحن كرجرني باب كي صفة الصلاة، صلاة قاب كاللو تكن أيو وكذا هذا يمؤلفه، وحن كغسي كرجرني أركان تي صلاة ركنه اللواد تكبيرة الإحرام كا. وعن سكر نهلك وجري ويندو رفع يديه حذو منكبيه مفرقة الأصابع مع التكبير، فإن تركه عمدا أو سهوا أتى به في أثناء التكبير لا بعده، وتكون كفاه إلى القبلة مكشوفتين إلى آخره. وقال يا جماعة قرن لو قاضه مركي تكبير الصلاة اللحرانية كعم كروقات هي الصفات هذه هي وقت هذه هي هذه لغتة أحكام هذه وكهضلي حيث ويندب وحاصلنا رفع يديه لوضع قعمود كورين وقاضب حذو من كبيه لوضع قرب قابل هرات كوذن وقارسيه مفرقة الأصابع حال يهين فرهو ذاكو الله كلا قاضي وان ليس كده چين مع التكبير باصنا انو كرياله رفع يديه مع التكبير وي وضرب كان يحكو تعلق رفع اليدين كو تعلق اياه مركا الله اكبر ولي هيبو سيدا السمين اياه هلك المؤلف رحمه الله تعالى وحكو شيغي افر مسألة مسألة كو بادي كعمها كور الله قاد السنة وي مركي صلاة الله حيران ايوه سنة نمد هذا الله والله يسوق جيبا لقى قاتيو مركا كوبا حديث تفعل وي النبي هو ما أمر فعل كو السميين استحباب فإذا في المذهب هي قول جمهور أهل العلم سين مرار بضان صوشيقنا مر لبادنا وحالو دريشنا يا الحديث كي المسيء في صلاته إذا قمت إلى الصلاة فكبر أمبليجرية فارفع يديك لبادهن موقف كان موقف تعليم الصلاة وهاي وقف قلدي ونقرنين هذي لغا مارمان تهي والله قدر لها انت أمرك إنه يسكو قينو وحلانا يحكم كقعمها كور لو قاد يا سنوي ويفي عنته هذه لكن الله أكبر هذا سكتي رضوات قادة من قعمة كورو قادين صلاة هذا ويا صحي وحنا جيري ميسو مسألة الله بعد وقدر ككر له قادة وحيري حدوى من كبيه من كبين كل وضع قرب وي وحل إلى هذا حيدانا قابل هراد وحقا كاهر ريوي قربها ماشي حق هراد آدم وي كر ميل كقا آدم معها meel hoos kaga aadanna maaha dhinacan la simankeedo xagga hore ah walidaalika hebel xaggee taagnaa xidaa'a fulaanin hebel meel ku aadan oo ka horeysuu taagnaa wey oo ka horjeedkiisa haddaba dhinacan qibladeed u jeedo baad gacmihii iska marin markaad kor u qaadana garbahaad ku aadin gacmaha farahoodani waxay ku aadi garbaha markii garbaha lagu aadinayo wax fududeeyaa jira oo gacmaha markaad kor u qaadaysaan haddii aad rabtaan caadi garbaha inay ku aadaan gacantu xubin bay leedahay markaad laabta iyadaa iscelinaysa say u socota caadi u tahay iyadaa isxiraysa adoon tan hooso kor u qaadinay caadigeeda tahay baad gacanta soo celin ilaa ay isxirto iyadaa garabkii ku aadamaysa haddaad hokan kor u yar qaado way dallacmi markaad gacanta kor usoo qaado marka markaad allahu akbar leedahay haddaad saa u qaado jaa gacantii waa dallacantay laakiin iyadoo sideeda usii daysan haddii aad sidaa usoo celiso halkeedii bay ku istaagi iyadaa isxiraysa gacanta marka waa fududdahay haddii aad sidaa loo kor yeelaya barato marka xadwa min kabayhi inaad intaa usoo celiso gacantani garab kan qaab hataa wata maaha qaabil horaadkiisa inay tagta wey koruqaadka wey kadibna aada labadii gacmood isa saarta waa u tegi doonaa
saa darteed waxaan iyaduu jirin waxaa jirta oo kaleeto suuro labaad garbaha in kor looga yar qaado furuuca udunayhi dhagta inta jilicsan ee lalmata halkanaa furuuca udunayhi la yidhaahdaa inta yar cadka jilicsan ee lalmata furuuca udunayn dhagta inteeda farac ee raaracda weyn in gacanta kor looga qaada garabka oo kor qaaditaankii dhegta ku aadankeeda la gaarsiiye wey xidaa ku aadan walidaalika riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin xadwa udunayhi labada dhagood riwaayad qaarkoodna furuuca udunayhi dhagaha intooda lalmatuu ku aadin jirayo kanay noqon wax yar kor inaad u dallacdo intaa marka aada samayso waa inta lagaa rabo dhagaha inaad taabato meelna kuma jirto ama horey ka taaba ama gadaal gacmihii inaad gadaal geyso markaad allahu akbar leedahay halkaa geysana sidii adigoo wax garaacayo ama ul isla baacinayana meesha kuma jirto sunnadii maaha gacmuhu asalka waxaa loogu talagalay marka hore way lalmadaan salaada intaadan xiran haba isdhibina aayar inta hore uun soo laab jag meesha ku tiraada ku istaaji faraha seen dhaha wey marka labaad masalada saddexaad ee uu ka hadlay mufaraqata alasaabici faruhu waa inay kala qaadan yihiin faraha laba sifaa soo aroortay oo mid buu isagu sheegay midda koobaadaysan sheegin waxaa weeye gacmuhu inay noqdaan nabigu kaana yarfacu yadayhi mamduudata alasaabici farahoo kor u taagan ha soo godin faraha ha godine istaaji oo toosi taa mamduudata alasaabici sifadaa weeye imaam abu daawuud iyo keyrkiiba xadiid abi hurayra ka warinaya wuu sugan tahay waxaa kaloo sugan isagana in nabigu calayhi salaatu wasalaam faraha aadna uma kala fogeyn iskumana qaban caadi way waxbaa u dhexeeyey dhexdoodu way bannaanayd marka adoo gacmaha kor u taagaya faraha kor u taagaya oo faraha toosinaya oon laabaynin haddana ha isku qaban aadna ha u kala qaadin lidaalika riwaayada waxay ku timid lam yufarij baynahumaa bayna alasaabici walam yadumahaa faraha iskumana dhejin aadna uma kala qaadin taasuu tilmaamay tilmaanta labaado wuxuu ku yihi mufaraqata alasaabici iyadoo farahooda la yar kala qaaday xaakim iyo tirmidi iyo kheyrkood baa warinaya masaladaasna haddaba intaasaa layna siiyey gacanta kor u qaad garabka la sin waxaynu nidhi kor u yar qaad oo dhegta qaybteeda hoose la sinna way sugan tahay faruhu ha taagnaadaan hana isku nabin aadna ha u kala qaadin sida dabiicigay faruhu abuuran yihiin u daah tilmaanta keliya waxaa soo hartay in calaacaluhu ay qiblada u jeedaan baa wanaagsan buliyo waxbuu soo dhexgeliyey laakiin wuxuu ku dhihi doonaa watakuunu kafaahu labadiisa calaacaloodii waxay noqonayaan makshuufatayni kuwa faydan baa sunnaa maraha ku dadin ilalqiblati qibladana u jeedi calaacalaha qiblada in loo jeediyaay laba arrimood bay ku salaysan tahay arrinta koowaadii waa athar ibnu cumar ka sugan oo markuu salaada xiranayo calaacalihiisa qibladu u jeedin jiray ah waxaana wariyey ibni sacad fii tabaqaatihi alkubraa sanadkeeduna saxiix wey atharka ibnu cumar waa loo cuskaday in calaacashu qiblada u jeedo macno guudna waa loo qabsadayoo lugihii farahoodii tan iyo markaad sujuudayso xagga qiblada inaad u jeedisaa wanaagsan baa la yidhi adigii dhannaana qiblada u jeedsaa la yidhi gacmihii midun hadday u jeedsanayaan qiblaha ashrafuljihaati weeye xubnaha dhan baaba fawalluu wujuuhakum shatrahu la yidhi jirka kalena wejiga uu tabac u yahay laabtaada qiblada u jeedi oo wejigaadii qiblada u jeedi oo lugahaadii qiblada u jeedi gacmahana ku dar iska dheh maxaad uga reebi qibladaaba la wada jeedsanayaa atharka ibnu cumarna ku xoogee laakiin xadiid kaleoo marfuuco khaasa ma laha intaan ogah haddaba gacmihii kor u qaad faraha toosi aad ha isugu nabin aadna ha u kala qaadin garabka la sin ama dhagaha faracooda lalmada la sin
calaa calahana qiblada u jeedi, maranaha ku dadin oo calaa calaha dhulka markaad ku sujuudayso. Saasuu hadyigii nabigiyo ahaan jiray baa lagu leeyahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Intaas baa lagaa rabaa, gacma koruqaadkii waa intaas. Wixii intaa ka baxsan sax ma aha. Ama dhagaha la taabta ha noqoto, ama gacmaha gadaal la geeya ha noqoto, ama gacmahan halkaa intii laga celiya allahu akbar laleeyahay ha noqoto, halkan laga celinaya ha noqoto, wixii halkaa ka hooseeyana waa sax ma aha, wixii ka sarreeyana sax ma aha, wixii taabasho ana sax mahe. Horjeedkeeda oo ku aadan xidaa saa weya macnaheedu. Hadmar haddaynu niri takbiirtii gacmaha kor loo qaadi, goormaa kor loo qaadi waa mas'alada afraad. Maca takbiiri allahu akbar markaad leedahay, daahirka riwaayaadka marka la ururiyo qaar waxay leeyihiin xiina takbiiri, marka uu allahu akbar leeyahay kor ula qaadi jiray. Waa ta ay qabsadeen fuqahadeennu. Qaar waxay leeyihiin nabigu kabbara uma rafaca yadayhi, allahu akbar buu yidhi kadibna gacmuhu kor u qaaday. Qaarna waxay leeyihiin rafaca yadayhi uma kabbara, gacmuhu kor u qaaday kadib buu allahu akbar yidhi. Taa waxaa ka garatay saddexda xaalaba waa la ogol yahay, saddexda xaalaba waa la ogol yahay. Laakiin teebaa asal ah oo asal ahaan teebaa qaalib ah baa la isku hayaa. Ansabka fuqahada badankood takbiirta iyo inay isla socdaan gacmo koruqaadka bay fadilayaan. Saa darteed wuxuu ku yihi maca takbiiri allaahu akbar markaad leedahay baad kor ula qaadi, markay dhammaatana waa la dhammayn wey. Waxaynu soo niri xukumkeedu sunno wey, sunno waa laga tegi karaa. Takbiirtii lama bilaabin, allaahudii uu sii lahaabu xasuustay waa ka dabageyn karaa gacmo koruqaadka. Laa bacdahu, takbiirta kadibse maya. Allahu akbartii mar hadday dhammaato kadib gacmo koruma qaadi kartid. Waxaynu soo tilmaanay riwaayaadka daahirkoodu in kor loo qaadi karo inay sugan tahay. Watakuunu kafaahu, labadiisa calaa caloodna waxay ahaanayaan ila alqiblati, kuwa u jeeda, makshuufatayni, xaalayii kuwa faydan. Waan soo marnay masaladaas. Ayib, wayaxuuhumaa, gacmihii waa soo dejinayaa bacda takbiiri, allahu akbarta kadib markuu yidhaahda kadib uu soo dejin gacmihii, oo gacmuhu allahu akbar haddaad tidhaahdo halkaa iska taagnaan maayaan. Waa inaad soo dejisood gacmihiisa saartaa. Ilaa taxti sadrihi, laabta meel ka hoosaysa, iyo wa fawqa suratihi, xuduntana ka koraysa. Xudunta iyo laabta dhexdoodana waad saari. Wayaqbiduhu, ku qabanayaa kuucahu alaysar, dhudhunkiisase bidixdaa, kuucu halka kala baxaayo weye eryadiise, bikafihi alayman, calaa cashiise midigtu uu ku qabanayaa. Wayanduru, waa fiirinayaa ilaa mawdici sujuudihi, meeshuu ku sujuudi lahaana waa fiirinayaa. Halkana dhowr mas'alo wey. Mas'alada koowaad, xaggee gacmaha marka la soo celiyo la saari wey. Mas'alada labaadna, sidee baa gacmaha laysu dul saari wey. Mas'alada saddexaadna, allahu akbar markaan idhaahdo indhahayga ka warran xaggeen fiirin. Mas'alada koowaad wuxuu yidhi laabta, halka xabadka laabta ah hoos baad uga dhigi, xudunta caloosha ahna kor baad uga dhigi, halkanaad saari buu leeyahay. Caloor laabta iyo xudunta udhexaysa madhabka shaaficiyada weeye. Intii uun istidlaalaadkooda aan arkahayay wax macno oo muctabar leh oy deliishadeen oo late wax lagu salayn karo maanan arag. Waxa saxdaa laakiin waxaa weeye nabigu sala allahu calayh wasalam horta sidiisaba markii uu xirto xadiidkii waa'id ibnu xujrin baa sheegaya,
galabadii sagacmood wakaana yadacuhumaa calaa sadrihi, laabtuu saari jiray. Taa weeyata saxda. Inta kale wax sugan ma laha. Tan xanafiyada ee xudunta meel ka hoosaysa la saaraya, halkaa gubeerkaa la saarayana iyana ma sugna. Laakiin daliil haddii la yidhaahdo maxaa la haabhaabtaa, iyagaa shaaficiyada ka xog badan. Ninka xanafiga risaalada uu qoray haddaad akhridaanna yaabaaba u dhibanaysaanba. Risaalada matbuuca wuxuu leeyahay mid xanafiyada ka mid a mutaakhiriinta la yidhaha dirham sura fii wadci lyadayni taxta sura, labada gacmood xuduunta hoostooda in la saari karo. Marka aathaar ibn abi shaybiya ay wariyeen buu keenayaa, wax aan ku jirinna dhexduu kaga darayaa. Hadalka sidiisaba ammaanadu waxaa weeye markaad hadal soo guuriso inaad hadalkana sidiisa u dayso, adigana fahamkaaga say kula tahay aad ka socdo, dadku say ogaadaan waxaad meesha hebel ka keentay iyo waxaadu aad ku dartay. Laakiin wixii hebel aad ka keentay haddaad dhexda geliso wax u geliso soo qish maaha, nooc min alkhishya weeye. culimmaduna xadiidkana mustalaxaa baab dhan bay kaga hadlaana, almudraj bay yidhaahdaan ama alidraaju fi lkhabar waariwaayati, in la dhexgeliyo lagu darana biduuni xaajatin oon laga soocin asalku xaaraan wey. Marka waxoogay buu ku dhex daray, intaa haddii laga saara daliil maaha, intaa haddii lagu darana way ku caddahay in xuduudda hoosteeda la saarayo. Taana waxay ku baraysaa madaahibta mutaakhiriintu markay aada isu haystaan, wixii meel laga soo guuriya la iskama liqa, haddaad baadhi karto meesha laga soo guuriya waa la fiiriyaa. Bal warka ninkan uu keenay haddaadan horay u aqoonin, bal ku noqaa la yidhaahdaa waxan ma waxbaa lagu daray mise waa intii, hoosgeliska waa iska badan yahay. Baasha tacasubka madaahibtuna marmar bay meel ciriiriya qofka la gashaa. Laakiin calaa kulli xaal waxa uu isku duduwey ka yar taagaya tabarroon, shaaficiyadu waxay xagxagteen masalada halkaa la saarayo. Tafaa'ulaad bay marka keeneen, qolo waxay dhahen halkaa waxaa loo saarayo labaa ugu daran nabiguna shaa salaam sheegay. Wuxuu yidhi aktharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarju, waxa naar ugu badan ee la geliyo afka iyo farjiga wey. Afkii waxbaa laga aqriyo oo gacmaha loga saari kara yidhahdeen maxaa soo haray, halkaa tafaa'ul inaad u saarto ilaahu ii xifdi, farjigay iga xifdi inaad tiraahda sharkiisa ba xikmadaasaa ku jirta yidhahdeen nimankaas. Qole mutaakhiriinta shaaficiyada mas'aladii laabta halka hala saara ahayd waxay dhaheen maya dhinacaa bidixda ha loo badiyo wadnaha hala saaro. Oo nabigu wuxuu yidhi ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, qalbigi ilaahay buu kuu xifiyay tafaa'ulah halkaas saaray dhaheen. Su-aalka ka mid a soo gaarin odayaasheenna iyo wadaadadii tafaa'ulkaasaan rabnaa bay dhaheen. Waxay laakiin tafaa'ul waxaa bi'iyey nabigay ka sugan tahay wa kaana yadacuhumaa calaa sadrihi, halkaa laabtuu saari jiray. Horena waxaa loo yidhi haddii sheekh yimaado maxaa la yidhi macalin fadhiisay, idaa jaa nahru llaahi batala nahru macaqilin bay carabna tiraahdaa, hebel oo biyo laga baryayey hadday roobkii iyo daruurtii iyo togi iyo webiga fataha ya yimaado biyo isi miyay taallaa. Wadaad marba nabigaa saa yeelo ka sugantay haddii la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, sheekh hebel baa saa yidhi ka duwan dhimatay nooyar kaadin baa la dhihi adiga, markaad nabiga wax cad weyno baan adiga ku dugaashanaynaa oon ku weeshanaynaaye, intaan war cad nabi maxamed hayna calayhi salaatu wasalaam adiga warkaaga bal inagu kaadi, haddaad waafaqdayna de waan kugula dhaqmaynaa, haddii aad gala martayna annaga nabiga iyagii wakaas adiga nabi nooma tiid baa la dhihi. Marka masaladan madaahibta maalikiyadiibaa waa kasii daray, iyaga laba dejin maayay yidhahdeen mutaakhiriintoodii, mutaqadimiintii maaha, maaligna kama sugna gacmaha in la sii daayo. Maalikiyiinta hadda maqrib alcarabi suudaan qayb ka mida waddamada afrikada galbeed haddii aad tagtaan maqrib alcarabi waxa la waqooyiga afrika waddamada la yidhaahdo maalikiyo wey, allaahu akbar baaldhiga gacmaha waa la sii daynayaa, waa la rukuuci, waa la soo toosi, waa la gacan laab la saari maba jirtaba. Imaamu maalik ma samayn jirin
في آخر أيام وقت حياة نرشيسي كاملة بعد نمان كوادات علماء إيو نمان حكم إيا تشاقها يستو كرسي أمه ولي قد حرقفته ذو مدى معته انت اللي حرقه باقع مهلا قرعي مقاسو قعمه الله بالكري وعيي ساسو سيدا يا مرك قل يا أبو ذي مذهب كي سينيتا سلام حادو فافاهيي أبو الفيض أحمد بن صديق الغماري رسالة له مطلوعة لإرادو المثون البتار في نحر العنيد المعثار المتهتك على السنن والآثار وإلى صدح بقلف بقوله بيج وحكمها الله يمام مالك عمها الله تهلا صاروا قبا وحن كلنا حارب بيهيد أي مدي أصحابتي سين ساسي كوري قل يسر نظي أي مدي كنت مانايا ومتأخرين مالكيا باقع ما سيدي استي استي انتبه دابو الفيض الغماري وانا علم بدن وانا نفهم وإذا أفحم هو ومركو هذا يو أن هذا الله قاركوت كفير سمين مركا قاركوت وحكو هذا يو حدا بوحي يهوج من دين كان وحكو له مقالوا إلي سوك عسين مقالي هبلا ومستحيل ولي إلهي لو كصب بحوز كليه ورد ولي إلهي بماشو كصب بحيو قسم هذا إلهي ماذا ساقا ماذا قعانتكو هيا وأنا ننتناق من متناقضات فربضان لوي مرنا وحادي ورنكو في عنا مرنا حادي ورشوال بلايين يعطيك قبط marku hadlaya marka qof ay mas'ala isku hayaado ka hadlayo caytankiisu caadi ma aha ibn hazm baa isqii qarsan noqon marka wixii cilmiisan ka qaado waxa su'ul adab kaana iska ilaali sariitul lisan baa kaana sariitul lisan jiddan jiddan marka qof ka hadlaya wuxuu ku leeyahay kal fasiqul fajir wa iska caadi inuu yiraahdo fasiqa iyo fajir kaana culimada mas'ala isku hayaa way dago inuu sahira waa iska tabiici baa u tahay كتبت زادة أخرى أما المداوي في علال الجامع في علال الجامع الصغير وفيض المناوي أولوه ولالك وكير عبد الله مصدق المباري باكاله فو وحبران كدادية سيدا أولي هاي هدي وحلق كدادية وهذه أبي لكي وحد فهمي بكى الأخرى جونة العطار كيس جونة ذي سيو الجواب المفيد للسائل المستفيد كي سيو ليس كذلك في الاستراك على الحفاظي مطاوقة الاختراعات كي مكى الأخرى يا نفس الروعة يا مكان بعد يابي يا كتاب كيسان لي راه هذا الحسبة على من جوز الخطبة بلا الجمعة بلا خطبة يا بعضو دمن لكن كنا لي راه حنوبر على وشينه وحلاقي يا با كتاب كيسان تلا خريده أفهمه يصير إن أتقاضت علم قال لكن أفهمه دي على الدرد بور أكسنا كذب حويري مسألة ومسألة كبعد ما شاء الله صار يوي مسألة الله بعد سدابع قعمه الله يسوع صار يا مدكتا كورين بيحدنا واي هوسين امام مسلم بار في صحيح كوريي نبي صلاه مركو قالو ثم وضع يده اليمنى كعنت بيدك بو كور ساري جري على اليسرى بيحنا دوشهدو ساري جري صدرت بيحنا دو سارتاي وا غلط وين مدكتو كورايسا مدكتو مركو كورايسا سيده باد او ساري لو صفه لبدا با واي سو ارورتي innagu gacanta kor saari jiray halkan hore iyo kala baxa iyo ilaa dhunka inuu gacantana oo fidsan saari jiray way soo arortay inuu qaban jirayna way soo arortay waa laba waj oo banaan labada waj qaab laba banaan way inaad qabatana way banaan tahay inaad ku fidiso gacanta korkeedana way banaan tahay laakiin maxaa la yiri calal kaffi والرصغ وكربحة يوسع عيد اللوك وحن ماشى كتير الحصول الله ذي القبصات هل كانوا قبصات وده قبصات تراسية هذا تعبار تاجني ضل الله شاكي صنع يا رو قبصات بعد ماشى كتير لا قعنت قعنت كرصة انت يلعب اللوك اما قبصة ما ودل ده صاص انا بكسر الله وراسي فصلى الله عليه وآله وسلم كذب وينظر وحفيرنا يا إلى موضع سجوده ماشى وكل سجود يوفيرنا يا إن ماشى هرت عرقت ضعدي إن ده كان أغلق قاد إن الحد ده بسالو شديء خشوع ذنائك قيب قادته إمام الحاكم يبي يحطنا وحي ورينا يعني عائشة رضي الله عنها إن إلى ذا هاي نبيه مركي وكعبلا قالي إن ده يسوع ما ينكل حن ماشى وكل سجود يي إلى صلاة وكبحي halku ku sujuuday oo fiirinay waxa kale nabagaana ka sugan inuu hareera fiirfiirinta ka digay oo wuxuu yiri hareeradaygu ikhtiraasun
اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد شيطان بعد فيا صلاة دادي وخشوع دا كنا عفينه كنك حق فيري حق فيري حق فيري وبانت ودن كريه وحالا لقد دي او كلي تشيت تشيت سيقايو وحالا ربي قابا لب مناجانا يسايو هرتاقنت هاي ما دام هرتاقنت هاي ده اللي حلي حني وجهك مركلنا نبي وحلي عليه السلام كسوغان قف إلهي إلهي رب سبحانه وتعالى مركا تسا ولد مناجون يسو وكون قابل يا إلى أضوء أجيسته كدي بكا أجيسنا يا كمسألة المسألة مهمة وهي هل كان مسائل باكتنا شيء هريرا ديك سهو ماشا كما تشيرو نين كان صلاة دا كتيرا إعدادك داخل كي خارج كتيرنا يا محوية قف كي سوق لأي انت بحدا يتيرنا يا أما نين صلاة كتيرا وحوله حرورة يتيرنا يا كبر والسلام عليكم صلاة دمركو يرادو وحوله النهب كهيب لأي هيب البابقا حوله وقت رسيه لأي صلاة كتيري سنة يرى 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 وعا وحي سميا من دير عبي هيد بانو مالين مدرسيه كب بحان عدادي هيد وحوغي مدداري سميا والي سوي من والد كيا معلمينتي مدباي دي صلاة بانتو كندان الله أكبر بويري وضياشو بس كندقا ياغو الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا كذا هذا وجه الإسلام أنا أروح في نيويورك مدبا صهر مال إساس يريدا وهذا المية كذا يسوي الرأس كبير في الناس هذا يا شهير هذا ما شاء الله نقول كذا ما شاء بو كذا أنا كان أقول نقول كذا ما شاء الله كذا صلاة دهر يا رفير فيرين ده لقى دايو قبل هذا الله قابل وحكوا كجرته هالكاس ما بيقول موضع السجود يبو فيرين أيه هفير يا ملك اللي ويجي إن ده عايز فوق قبان نبى معناها كملة إن ده عايز فوق قبض هدي إن قلبي يعني سكر كوكري ويدا أخف الضررين وباب لكن صنّا ده معها وحكى لو قف كله وقول يا هاي إنه هري فيري ولا وقول يا وصحابة مؤمنين تنا ما كان النبي وكتبه تكني عليه السلام هدنا أي قصة هاي دي امام كي ركوع دي سي قد قدو كي سوينا دوغات ما كانت تاغنت ما يقول عليه السلام بدار كما ركه قال كود وا فيرين جير لغا ما هادليو حالده واخ دحين او انان ايقته كو كلفته لغا ما هادلي سي ابو بكر بركي تسبيح ده لبديه النبي ما قالا سو غلي صلى الله عليه وسلم او فيريه وكان لا يرتفت حالده هدي كو ييمادان لغا ما هادليو اصل كان لكن صلاه دادي وا انات برتا انات موضع السجود فيري سي ان دد كاترين قارب صلاة كان يا جورنال كاسنا واخرين يا هلك يا له ساس لما مرة بيدنا كذب مركة تكبير سته ادعمه اللاب تصارته محاحقة قراءة حك ثم يقرأ وحاصل لا كذب منو أقرئه وحو أقرئنا يا دعاء الاستفتاح دعاء ذي فرفر شد وأقرئنا يا دعوينك افتتاح صار ري ويفر بدين فقهاء علماء المسلمين تنا مد بمد بوقاتي سلاصل كي وناكسن اناد وضا براته ومر بعد مد اخر دوي نبغو ومر بمد بواخري صلى الله عليه وسلم مر بمد بواخري يشري سلا وناكسن ساوي كيبا اوفي عن هداد مد لازيم اي سنة مد هداد لازيم اي سنة كيبا اوفي عن أوفر لبلان بي فقه هذا يسكو قبتين اختيارات كفقه هذا دعاء الاستفتاح العقرية كسابسا واختيار الأفضل كيف أوفر لبلان بي اختيار الجواز معها كيف أبناني كان أكو حانين مبنانا مسألة معها مسألة أفضلية اللي يسكو حيا فقه هذا الشافعية وحي الأهدين وحوفر لبلان وهو وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين يقول حي الأهلين كان التوحيد كي وعقودنا توحيد كي هي عبودية هي إقرار كي ونبع قلنا وقتام سيهي بإلالين حديث كمركي وشيغيي لم تخني ذاكرتي وهر ايود بيسي الحافظ ابن حجر في بلوغ المرام بن مملينيا صغير كيبوها
inuu yar tilmaamay xadiidkan salaatu leylka inuu nabigu ku aqriyi jiray ducadaas walaa yasixu, bal waxaa fii saxiixi muslim sariix ku ah in salaatu lmaktuuba uu ku aqriyay nabigu sal alay wasalam. ducadan haddaba ducooyinka waalidka abay ka mid tahay, annabee ka sugan. macnaheedu waxaa weeye inaad tidhaahdo wajahtu wajhii, wejigaygii waxaan u jaheeyeen u jeediyey liladii allihii fatara asamaawaati waalard, cirkiya dhulkaba abuuray, xaniifan anoo xaqa u janjeersanaya oo xaq iilan ahoo raacaya, wamaa ana min almushrikiin, anu gaalo ka mid ma ahi, ina salaatii salaadda aan tukanayo, wa nusukii waxa aan gowracaya xoolahayga, wa maxyaaya noloshaydi iyo mamaatii geeridaydaba lilaahi, allah iska leh, rabbilcaalamiina caalamka dhan rabbigu ahaa baa iska leh oo mutay, laa shariika lahu, wax la wadaaga ma leh oo xataa koob yar ku leh. wabidaalika umirtu, sidaa inaan idhaahdoon sameeyaana la ifaray, wa ana min almuslimiina, ama awalu lmuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay ama muslimiinta kan ugu horeeyaana. oo haddii maanta la yidhaahda yaa qiraya cidi farta iga hortaagi mayso, manaa waa mubaalaqo, saad u iltizaamaysee diyaar ugu tahay. ayib, saa haddaad tidhaahdo awey ninkii inay yidhi salaadaha tukanaysaane farad iyo sunnaaba anaad ii tukataa, ninkii inay yidhi aw innagana nafacana allaahu bihi aan nidhi soo saas maahay manaaqibkay ku qorantay isagu manaaqibka waxaa ku qoraa walaa caalimun ilaa bicilmi caalimun walaa saalikun ilaa bifardii wa sunnati, nin cilmi leh haddaad aragtaan anaa siiyey, haye nin cibaadaysanaya haddaad aragtaan farad iyo sunnaba anuu ii cibaadaysanaya. walaa saalikun, mid cibaadaysan ma jiro ilaa bifardii waajibaadkaygii iyo wa sunnatii, sunnooyinkaygii buu ku cibaadaysanaya. waxaan gara weyne marka annaga salaada yadii ina salaatii wa nusukii waxay lilaahi baan leenahaye ciddii isagaa siisay, kuma xaggee buu isbaara u dhigtay, xaggee buu ka afduubay. laakiin intaad akriya nafacana allahu bihi, haddaad tidhaahdo inaadan garanaynin iyo cilmi la-aan unbaan dadka ugu cudurdaaraynaa, ilaahay baana xisaabtooda nin walbay agtahalla ilaa akhirihi. ducadaasoo akrinaya waxaa kuu fiican istiftaaxa gaagaabanna inaad barato, waayo marar baad salaada gadaal ka soo gaari oo lagaa hor xiran, istiftaaxan dheerna aadan ka gaari karin, mid yar oo gaaban oo cumar iyo laga wariyaa jire kaana iska baro. oo xataad kan jeceshahay xataa markii waqtigu kugu yar yahay sunnadii saad ula timaado kaa yar ku tuuro, kaa yar akhri. ayib, wayundabu waxaa sunno ah, wayundabu waxaa la sunnayaa daalika, istiftaaxaas wuxuu sunno u yahay likulli musallin, qof kasta oo tukanaya, muftaridin likulli musallin, qof kastoo tukanaya la fasiray, muftaridin qof farad iyo waajib tukanaya kowdhe, wa mutanafilin qof sunnaysanaya, sunno iyo faradba istiftaaxu waa sunno, waa wanaagsan yahay. wa qaacidin, nin fadhi ku tukanaya, ay wa qaayimin, qofkii taagan labadaba, wa sabiyin, ilmo caruura iyo qofkii baaliqa ah labadaba, wa imra'atin, qof dumara ay iyo wa rajulin ninba, waa musaafirin, qof safara ay iyo waa muqiimin, qof negiba, dadko dhan laa fii janaazatin, janaaza maya, salaada janaazadu iftitaax ma leh iyadu. salaada janaazada inta riwaayaadka la wariyey iftitaax laguma darin, saa darteed sunno ma aha. inta salaadaha kale sawma aha, iftitaaxu sunno wey. walow tarakahu, iftitaaxi hadduu ka taga marka camdan kas buu uga tegey, aw sahwan ama salmaan buu uga tegey, wa sharaca, wuxuuna guda galay fi tacawudi, acuudu billahi, idii ka dambaysaad gashay, lam yacud, ilayhi kusoo noqon maayo, waayo ka tegitaankeedu salaada ma dhibayo. haddaadan xukunkii ka dambeeyey u gudubtayna kusoo noqoshada ma fiicna. taasi wuxuu kaga baxay asal ahaan, laakiin masaa'il la xiriira dhegayso. walow xarama hadduu xirto, salaad jamaaca timid, maamuumna waad ahayd,
allaahu akbartii aad tidhi waxaa ku xigi lahayd wajahtu waji ama ducadii istiftaax, faatixadii baa la dhameeyey, waladaaliina iyo allaahu akbartaadii baa isku soo beegmay. Miftitaaxaad hormarin mise aamiintaad horeysiin hadday istacaarudaan. Iftitaaxa waxaa la rabay caqiba altakbiiri inuu dhaco, aamiintana waxaa la rabaa caqiba waladaaliina inay dhacdo. Hadday isku soo aadaan sidee baa la isu waafajin? walow xarama hadduu xarmado oo xirto. faamana alimaamu imaamkiibaaba aaminsaday caqibahu caqiba ixraamihi, markuu xirtay qofkaniba imaamkiibaa aamin yidhi amana macahu la aaminsan kow. uma istaftaxa kadib buu iftitaaxa samayn. hadday saa isugu yimaadaan aamiintaa ka kooban, iftitaaxuna waa ka dheer yahay, aamiintaa gaaban waqtigeeduna wuu tegiyo. haddiiba qiraa'ada imaamku uu bilaabo aamiin lama ogola, marka tana waqtigeedii tegi, kana koobane la aaminsa imaamka kadibna iftitaaxaagii bilaabo. walow xarama hadduu xirto. fasallama alimaamu imaamkiibaa salaadii ka baxay qabla qucuudii intuuna fadhiisanba. allaahu akbartaa tiri atxiyaad ka dambeeyaa lagu jiray adooban fadhiisan bu assalaamu calaykum yidhi istaftaxa uu furfuran, waayo haddaad xiratay welina waa taaganta. wain qacada haduu fadhiisto allaahu akbar baa tiri waadna fadhiisatay, saadaad u fadhiisatayna assalaamu calaykum baaba la yidhi. faqaama wuu istaagay, falaa ma istiftaxsanayo, waayo marba takbiirta gadaasheed fadhi hadduu yimid waqtigiisii waa tegey. waa istaagga u horeeya ahayd, istaaggii u horeeyana wuu dhammaaday. istaag fadhi ka dambeeyo lagu istiftaaxsadana sunno iyo hadyi looma hayo, taana halka iyadana ku reeb. walow adraka alimaama, taa hore waxaa istacaarudayay markii horeysay aamiintii iyo iftitaaxi, marka labaadna waxaa istacaaruday aamiintii iyo waxaa isu yimid assalaamu calaykum, fadhi ma galay mise ma gelin baan ka hadalay. aamiintii istiftaax iyo faatixadii hadday isqabsadaanna say isku qabsan karaan salaadii oo lagu jiraa ragcaddii hore ragcaddii soo gaadhay, ragcaddiina dhexdaa la sii marayaa. faatixa keliyaad ka gaadhi kartaa ama faatixaba kama wada gaadhin, maxaad samayn? miftitaaxii baad aqrii, waayo adoon dhammaynin baa dhowla rukuuci, markaasoo kale maxaad samayn? walow adraka alimaama, imaamka hadduu soo gaaro qaa'iman, imaamkoo taagan oo wacalima ay u ogaada ninkan soo gaaray imkaanahu iftitaaxi inuu suuragal yahay, maca atacawudi isagoo acuudu ku xij ku daray iyo walfaatixati intaba waad ka gaadhsiin kartaa hadduu is yidhaahdo ataa bihi, waa la wada imanayaa. haddaad tidhaahda allahu akbartaad ku xiratay iftitaaxi iyo acuudu billaahidi iyo faatixadiiba waad ka gaadhsiin kartaa intusan rukuucin, waa la wada iman, taasi way fududahay. fain shaka hadduu shakiyo lam yastaftix, iftitaax la iman maayo kow, walam yatacawad acuudu billaahina aqrin maayo, bal yashracu wuxuu gudageli fi lfaatixati, faatixadu gudageli. maxaa yeelay faatixadu waa rukni min arkaani salaati, la-aanteedna ragcaddii kaa asixi mayso, kuwan kalena waa sunan, sunankana kasba haddaad uga tagto salaadaada waxyeeli mayso. hadday isqabtaan farad iyo sunno isqabtaanna faradka hal hormarinayaa, hadduu waqtigu ku wada fillaan waayo oy faradkii iyo sunnadii istacaarudaan waqtigii, qudima alahamu, ka muhiimsan baa la hormarino faatixada salaada u muhiimsan. fain rakaca alimaamu, faatixadii baad bilowdeen marka waqtiguna waa yaraa. fain rakaca alimaamu, imaamka hadduu rukuuco, qabla an yutimaha, faatixada intuusan dhammaystirin, rakaca macahu, waa la rukuucayaa faatixadii adoo dhexda maraya, oo imaamkii masbuuq baad ahayd, waa lagaa horreeyey salaada oo lamaadan bilaabin, dhexdaad ka soo gaartay ragcadday dooni ha noqotee, faatixadii dhexda adoo kaga jira, haddii imaamkii kaa rukuuca maxaad samayn? waxaan leenahay laba midkee dhacday, faatixadanaadan dhammaynin waqtigaa kugu yaraaday, soo ma waqti aad beer daraysay
ooda iftitaax iyo acuudu billaahi ku lumisay ma jiraa mise ma jiro? hadduu waktigaa jirood acuudu billaahi iyo wajahtu wajhi wax ku soo dhumisay, waktigu waa dayn kugu maqan, waa inaad dan dhowdaa intaadan rukuucin. waa in faatixada waktiga iska lahayd oo waajibku iska lahaa baad sunno ku dhumisay. faatixada waktigeedii baad acuudu billaahi iyo wajahtu wajhi ka siisay, waktigeedii waa inaad u guddaa. wixii ka dhashee dhib ahna adaa dusha u ridan, dhibaa ka dhasha adaa qaada. maxaa ka dhalan kara? seeruuse u gudaa. waxaad u gudi qadarkii, haddaad iftitaax iyo acuudu billahi akhriday labadoodoo la isku daray qadarkii waktigay qaateen, wakti leeg baad faatixada sii wadi oo imaamka rukuuci ku raaci maysa. wakti leeg baad sii wadi, waayo waktiaad ka beer daraysay wey. waajibkaaguna waktiga faatixa akhriskeeduba ka mid noqduu ahaa. intii in leeg markaad faatixada waddo baad ama dhammay ama ha dhammaynin aada rukuuci. horta waktigii saasaad u dandhabi. maxaa ka dhalan karta? intaan dandhabaya rukuucdii in laga soo toosaa dhalan karta? intaan waktigii gudayay ada laga rukuucadoo maraya aad adigu markii horeba acuudu billaahi iyo wajahtu wajhi aadan iskuba mashquulin, allahu akbar alxamdulilahi rabbi lcaalamiin baad ka bilowday, adoon dhammaynina waa la rukuucay, waa la rukuuci, ragcadaana way kuu jirtaa, waayo wakti aad beer darayso dhumisay ma jiro. masalada dhegaysa marka. walow adraka alimaama, imaamku soo gaaray, qaayiman isagoo taagan, wa calima imkaanahu iftitaaxi inuu suuragal yahay maca atacawudi waalfaatixati, buu ogaaday ataa bihi waxoo dhan wuu la iman. fain shaka hadduu shakiyo, lam yastaftix walam yatacawad, labadaa midna samayn maaye, bal yashracu fi lfaatixati, buu gudageli. ninkii fain rakaca hadduu rukuuco alimaamu imaamkii qabla an yutimaha, ninkii ma'muumka ah ee xirtay intuunan faatixa dhammaysanin rakaca macahu la rukuuci, in lam yakun waa haddii bishardi uusan ahayn istaftaxa istiftax soo akhriyey, walaa tacawada acuudu billahina soo akhriyey. haddaadan labadaa soo akhriyin waa la rukuuci, ragcaddaana waa kuu jirtaa. wailaa qara'a, haddaynan saas ahayn oo sacuudu billaahi ama wajahtu wajhi soo akhriyey ama midkood ama labadaba, qara'a wuu akhriyayaa biqadri ma ishtagala bihi, intuu iyaga ku mashquulsanaayo waktiga ku lumiyey, in la eg buu faatixada waktigeeda uu ka lumiyey u dandhabayaa oo faatixadii uu sii wadayaa. fain rakaca hadduu rukuuco walam yaqra uusan aqriyin biqadrihi, qadarkii waktigii in leeg maadan aqriyin, acuudu billahi waa iska soo akhriday, faatixadii dhexdaad maraysay, imaamkiina waa iskala rukuucday, batalat salaatuhu, salaadiisa way buri. waxaynu leeyahay bishardi alcilmi, hadduu og yahay inayna taas bannaanayn uu sidaana sameeyo, markaa batalat salaatuhu dhih. wain qaraa hadduu akhriyo xaysu qulnaa, goortii aan ili yarkacu waa rukuucayaa, markii uu faatixada intuu dhexda marayay ee uu xaqa u lahaa imaamka inuu la rukuuco, buu faatixadiisii iska sii watay. acuudu billaahi maadan aqriin, wajahtu wajhi maadan aqriin, alxamdu lilaahi rabbi lcaalamin, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi lcaalamiin baad ka bilowday, adoon dhammaynin baa la rukuucay, la rukuuc baa lagu yidhi. maxaad tiri maya faatixadaan iska dhammaysan, aniga faatixadaan iska dhammaysan, faatixadii waad iska wadatay. fatakhallafa, wuu ka daahay bilaa cudrin, cudur daar la-aan. fain rafaca alimaamu, hadduu soo toos kor noqdo qabla rukuuci, intuusan qofkani soo rukuucin, fatatu ragcatu, ragcaddaa way dhaaftay, adaa isdhaafiyey soo markaas. haddii biqadriha soo aqrin lagu yidhaahdo lagaa soo hortoosana waa la mid, labadaba adigaa ihmaal iyo qalad la yimid, ragcaddaan baad gadaal ka gaarsiin, salaaddaa sida kale bay ku jiray. intaa iftitaaxii iyo masaa'ilkii la xiriiray baa lagaga baxay. hal masalo ay naga raacdayo baabu salaati aljamaaca ay ahayd inay ku timaado, waadoon faatixadii dhammayn imaamkii hadduu rukuuco see la yeeli, meeshadaana kaga hadli doonaa, ragcaddaama kuu jirtaa muranka ka jira.
ويندب وحاصلنا بعده بعد الاستفتاح استفتاح الدعاء وجهت وجهي يا مركا أقرد كذب وحاصلنا إن أنا أقرد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلهي بإلي فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من أواضح كرتان من الشيطان الرجيم ويتعوذ ومغن قليا في كل ركعة ركعة كستل وفي الأولى مدة هرانا آكد سي أذك استعادة حكم كيدو وصنو وأمر صريح صلاة قارهان مئمن مركا لغسو قدبنا ركعة كستا محيه وجه كيدو وجه ركعة كستا أعوذ بالله اللو يري ووجه واضحة في العلم قرآن هو حكو حري هذا قرآن أخرده فاستعذ بالله بالوجه ركعة دي هو القرآن ما أخرده قراءة دي واد كبح دي ركوع هي سجود هي أفعال كرو قراءة دي أجنبي كاد قشي واتوقع علي قراءة وقراءة جديدة حكم كيها وإذا قرأت القرآن فإذا قرأت القرآن ولي وباقي سيدا أكمل كاسيدا وي وفي الأولى آكدو تن أهو الرئيساء هو أذق وكوة كلا كحوك بذنة واتكروا في العلم أهبا اللو يري واتكروا في العلم لو حاوية مسألة علماء ويكاه الله يانو انت بضان وحيكاه الله مركي حلقات كالقرآن كالدراء التدريس كيسي يميرين تاكاه الله يان مركي قرآن كي وريك لو أقرين أيو يتدارسونه فيما بينهم لنقر أيو قفل باستعادة إنو لي ما دم شرد با مثل قراءة حلقة الله أقرنا إياه كقراءة واحدة لغا سوقات استعادة الأول باكفرا بمسألة خلافية صدرت هذا مسألة وحالتحاق إياه قراءات كان صلاة لغو أقرنا إياه ما دام صلاة واحدة إتهي ما قراءة واحدة وهل مر استعادة كفرا تهيبا مثل قراءة كالدوان ورقعة كالسواء قار كذا واستعادة قار يوبا عن طيبا مسألة خلافية لما قار بارك ودن بالله مباهنا هل قراءة واحدة وهي مركي وريس عدو بالله هدي اللي لك ودن بالله مباهنا تنهرين لوبا هي مركة والا يسكن رعسان يهي كودن من الخلاف باكتشرة تلا يسكن رعسان يهينا ويكا أذكت هاي مركة كوالا يسكن عيسو وفي الأولى آكدو هل كاسار يدنا سواون وحايسكم مده الإمام والمأموم إمام يا مأموم با أعوذ بالله دو يلغى والربا والمنفرد والمتنف مفترض والمتنفر يا والمنفرد مذكري إمام يا مأموم يا قف كلي تكنية سدح دبا والغى الربا قف فرض تكنية قف سنة تكنية والغى الربا حتى الجنازة جنازة هم قتل صبرت الله عم من محيط هاي وأمر شرعية وحكم شرعي هو شرطي كحرا مالك استوى شرطي على جهرنا وعليه لي ولذلك أوامر شرعه متكررة مصون نقنا إسم بس مصون نقنا إسم وسريد مركز سوق بصدان قول واحد شراء وحاله جمع وحل عليه وحي شرطي وصف كحرا يتكرر بتكرره مركز صون نقنا وصون نقنا تنوح على وحي فإذا قرأت القرآن قرآن هذا خريج لما كلا قادين كري يا مأموم يا إمام فرض يا سنة لما كلا قادين جنازية غير كنا لما كلا قادين ورد صلاة مركعة قشو فاتحة سو قصب معها قرآن سو معها فاتحة ها سلامته القرآن هذا آخر يعوذ بالله ها هذا حكمي واي صدع ها مركعة تري هذا حكمي قرآن ما نخرنا يا فاتحة نخرنا يا فاتحة وقرآن قرآن مكان آخر يسنا عز بالله إنه بالجير صلاة غير كأن مكان الله لكن هذا صلاة مكان الله يا ويسر يسر به وقرصنا يا في سرية في سرية ذا هي يول جهرية الله وضبا صلاة هو على وقيبات قيب قراءة كر لا قاضة هذا كل جات هاي أما إمام تا هي قيب هوس لا آخر يا سوما أنت بق والله ولا قرصن هذه انتي كر لو اغريينا كر بانو قادي تي هوس لو اغريينا هوس بانو قادي ارضا دو واحد عجيبه نوحان قران
magaciisa waan halmaanay isaga dhan acuudu baa la dhihi jiray. acuudu wuxuu kula baxay qisa ahaydo maalin baa waxaa laga dooday bisinka ma lala jahrayaa mise lala jahri maayo, si galabtii looga doodayay isqayb uga ahaa baa salaadii maqrib soo gashay isagaa la yidhi na tuki acuududii buu la jahray. Marka acuudu billaahi min ashaytaani rajiim buu ka bilaabay, maalinkiiba acuudi loo bixiyay ninka magaciisi waa la halmaamay. waagii dambe wax magaciisa gartaan iska weynay, ninka magaciisa muxuu ahaa qof garanaya male, ninki maxaa loo yaqaanaa acuudi baa loo wada yaqaanaa. maraan xeebta Mombasa ay ugu dambeysay waa hore 20 san laga joogo isagoo jooga. marka acuududa waa la siraysan masaladaa, laakiin fuqahada muslimiintu mutafaq miya maya. fuqahada maalikiyada qaar baa qaba salaada jahriyada ah acuududana waa la jahri, acuududa waa lala jahri. saa darteed aima kale hadaad ku daba tukataano acuududa uu la jahro waa qowl madaahibta ka mid ahe, ha gariibsanin, aada hau gariibsanin, aada hola yaabina. marka caawa halkaasaan ku deynaynaa. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.